Somalia has a large land reach. Somalia waxa ay leedahay dhul weyn oo hodan ah in natural resources oo ila kheyraad dabiici ah leh and large coast iyo xeeb weyn. Thanks. Question is weydiimo and answers iyo jawaabo about ku saabsan job interview kulan wareysiga shaqada. Part 3 qaybtii saddexaad. A very important question is based on waa su'aalooyin aad u muhiim ah iyo jawaabo based on ku salaysan job interview kulan wareysiga shaqada. So everybody has to capitalize cid walba ama qof walba waa inay ka faa'iidaystaa this humble opportunity which you have here. And question 4, su'aasha afraad, what are your strengths? This is one of the most difficult questions. Waxay ka mid tahay su'aalooyinka ugu adag marka lagu weydiiyo aad ku jirto kulan wareysi shaqo ah. Waxaa lagu leeyahay what are your strengths? Maxay yihiin waxyaabaha adigu aad u xoogan tahay oo la macna reliance aad ku kalsoon, confidence, kalsooni aad ku qabto ama reliance ama isku halaynayso dhankaas. Party ahaan, qayb ahaan waxa adiga aad ku xoogan tahay ama reliance ama reliable ku aad isku halaynayso ama confidence kalsooni aad ku qabto. What are your strengths? Maxay yihiin waxyaabaha adiga aad ku xoogan tahay? So the answer is here. Short and clear iyadoo ah jawaabti. And my strengths waxyaabaha aniga aan ku xooganahay include waxa ka mid ah ama ku jira waa my ability awoodeyda to learn aan ku barto things marxaladaha markaan saga. Things dad ba waxay u fahmayaan inay shay kaliya u yahay marxalad exactly. My ability awoodeyda to learn aan ku barto things marxaladaha very quickly inaan u barto si aad u dhaqsiyo badan exactly. That means the person who is going to adapt qofka markuu rabo inuu wax la qabsado. So waxaan leenahay markaasaga things very quickly. The fact xaqiiqda ma dhabta that I'm a people person inaan wahay. A people person maxaa laga qof oo markaasaga bin insaanimo ah exactly. Ama waxaa lagu macnay karaa a people person shakhsi ama qof ka mid ah shaqaalaha loo tixgeliyo shaqaalaha meesha ugu sareeyo oo companion ka asxaabta ka mid ah exactly. So we can say a people person which means taasoo macnaheeda laga wado I will always anigu had iyo jeer be waxaan ahaa doonaa a positive role model mid lagu daydo oo dhexdhexaad exactly. I will always anigu had iyo jeer be waxaan ahaa doonaa a positive role model qof lagu daydo oo dhexdhexaad ah for your company ayna u noqdo shirkadiina exactly. And whilst goortii ama markii dealing with lala macaamilayo you customeradiina and the fact dhabta ama xaqiiqda that I see inaan arko changes bedelka as a positive thing shay oo dhexaad ama iska imaanaya exactly positive and I will always had the journey in praise waxaan aqbali doonaa